midigo Yurub ayaa maanta si rasmi ah u sii daayay 9.45 milyan oo dollar oo taageero miisaaniyad ah taas oo lagu talagalay dawladda federaalka ee Soomaaliya sida lagu sheegay war saxaafadeed ay si wadajir ah u soo wada saareen lacagtan ayaa qayb ka ah heshiiska dhismaha iyo adkaasiga dawladda Soomaaliya iyadoo ujeedkeedu uu yahay in lagu xoojiyo dadaalada dawladda ee lagu xasiliyay dhaqaalaha laguna hirgelinayo dib u habeyn muhiim u ah dhinaca maaliyadda taageeradan maaliyadeed ee midigo Yurub waxay sidoo kale fududeyn doontaa kobcinta dakhliga gudaha horumarinta nidaamka federaalka ee maaliyadeed iyo kordhinta adeegyada waxbarashada dadweynaha gaar ahaan iyada oo loo marayo barnaamijka macallimiinta qaranka safiirka midigo Yurub ee Soomaaliya Karin Johansson ayaa sheegtay in lacagtan taageerada miisaaniyadeed ay tahay astaan cad oo muujinaysa sida midigo Yurub ay uga go'an tahay taageerida horumarka iyo hufnaanta maaraynta maaliyadda dadweynaha ee Soomaaliya waxa kale oo ay tilmaamtay in tani ay sii adkeyn doonto iskaashiga labada dhinac ee ku saleysan hirgelinta khariirada wadajirka ah ee howlaha midigo Yurub ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Ciiga ayaa tilmaamay in taageerada midigo Yurub ay tahay il muhiim ah oo gacan ka geysaneysa in la hirgeliyo dib u habeynta maaliyadeed iyo bixinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah waxa uu ku ammaanay kaalinta midigo Yurub ay ku leedahay horumarinta Soomaaliya tan iyo 2018kii midigo Yurub waxa uu bixiyay 106.47 milyan oo dollar oo taageero miisaaniyadeed ah si loo xoojiyo howlaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo si gaar ah looga shaqeeyay sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd marxaladda dhamaystirka barnaamijka dhinacfinta.